madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali kaasna waxa uu safar shaqo ugaan babaxay dalka ethoobiya sidau warbixinta warkaasi magaalada garowe nooga soo diray wariyaha iyaga cabdirashiid bashiir maxamuud madaxweynaha puntland oo uu safarkiisu salka ku hayay ka qaybgalka shirka tana forum oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada bahardaah ee dalka ethoobiya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka puntland guddoomiyaha baarlamaanka golayaasha dowladda iyo dadweyne kale cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynaha dowladda puntland oo warsidiyeenka kula hadlay madaarka diyaaradaha ee kanoko ka hor inta uu soo dhoofin dalka ethoobiya ayaa tilmaamay inay addis ababa kula kulmi doonaan madaxda dalka ethoobiya waxaa maanta waan babaxaya magaalada addis ababa ee caasimada dalka ethoobiya oo laba arrimood aan u baxayo midda koowaad waxaa weeye howlo la xiriira arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ballamo ka lahayn insha allahu in qeybta u dambeysay aanu u tagno meeshaas kusoo gabagabayno heshiiskaas ayaan rajeynaya u noqon doono mid midhal u noqon doono puntland horumarkeeda iyo ganacsigeeda iyo xiriirka dhexeeya ethoobiya iyo puntlandba dhanka kalena madaxweynaha puntland ayaa ka warbixiyay shirka tana forum oo sanad walba ay isugu yimaadaan madax kala duwan iyo ahmiyadda uu puntland u leeyahay sidoo kale waxaan muddala beriya ka qeybgeli doonaa shirkii tana forum oo isugu imaan doonaan madax badan oo ka tirsan africa lagaga hadlayo arrinta u muhiimsan ay tahay waqtigan isaga ah xaaladda nabadgelyo ee qaaradda iyo gaar ahaan geeska oona ognahay annaga laftiga iyaga inaan xaalad gaar hadda ku jirno rajeynaynana marka in wadahadalkaasi uu noqon doono mid adres gareeya ama taabta howlaha ka socda amniga ee ka socda soomaaliya iyo puntland gaar ahaanba labadaas ujeedo wey waxaan u tegayaa insha allahu kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doonaa waa mahadsantihi waa safarkii ugu horreeyey madaxweynaha dowladda puntland ugu ambabaxo dalka ethoobiya tan iyo heshiiskii garowga ku dhex maray dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo puntland kaasi oo fulintiisa ay damaanad qaaday dowladda dalka ethoobiya cabdirashiid bashiir maxamuud somali cable tv garowe